شروينها نبضينتا اي دقان ندا عودا اللي مددا او قسعونا اي ارقوين عرعلس او قسعودي بيلاها ورالها اي قولو لقود ايو بوهو لكوضا نول ايا سيقول اي اسافقرا داها لقوسو قبقبي شروينها سي او اي فديين قرادو سلادين عقال وحقرد او ضيال ايو حبنو ميسان عرلس كولي بلشدة دحديدا ايا مددا او سعونا اي وحا لقول الله فقورا اي سيدي نبد بوحدا اي او اسلاح الهيد دقان ندا اي كوضا نوليهين بلشدة قولو لقود ايو بوهو لكوضا isla markaana meesha looga saari lahaa wixii turxaan iyo isafgarasho waaye ee ku jira wada hadal dheer oo guurtida iyo ergooyinku ay muddaba ku gorfeenayeen amuraha nabada iyo wada xaajoodyadii ay ka wada hadleen arrimihii khuseeyay shirkaasi ayaa gabagabadii waxa ay budnig u noqotay in ay qalinka ku duugaan oo ay suulka saaraan heshiis kama dambeyna oo lagu soo afmeerayo wixii shaqaaqa ah ee hore uga dhacday deegaanka Kalshaale iyo wixii dhiba ee dhextiilay bulshada deegaanada Qorilugud iyo Buuhoodle heshiiska ay labada dhinac ku wada gaareen deegaanka Coodan leh ayaa waxa lagu soo waramaya in uu qayb ka yahay oo ay ka mid yihiin qodobadiisa in nabad buuxda lagu wada noolaado dal iyo dadba in ay furmaan wadooyinka iyo gaadiidka isku socodkoodu labada dhinac ee ergooyinka ayaa si wada jira waxa ay u sheegeen in ay ku faraxsan yihiin shirkan iyo natiijada ka soo baxday isla markaana ay ugu baaqayaan beelaha deegaamadaasi in nabad buuxda oo kal iyo laba ay qaataan oo ay noqdaan sida Soomaaliland inteeda kalaba kuwo mar walba walaalaha oo gacmaha is haysta.